مروعانا بعمر إليه قدوميها قربك هير قرن حزب الحاكم ككلمية وما أنت يجو الرمز حرونت حزب قاسي وكل هي عاصمة الصومالي الآن أي سي وذكرى هو قضى البطاي دوينها قدر قن قبل ذا تقدر يجي قبل كم برود شيء يو اللي بدي قلنا ده هو سيمة دين قاطان كارك عض بحين تدور شوينك وسيب واحدة قبل لما يجي قبل ذا سي تقدر يجي برود شيء بقى مدن قدومي واحد ناب لما سواه وش الديوان كلمت عض كارك على شرط محل الشعب كيني كارهان شعب كي قبل كم برود شيء دي قلنا ده هو سيمة أضعكم أفرين أضو مرين لايك بسم الله الرحمن الرحيم فرينت أضعك أنو مرين يا واحد هاي قفك بني آدم كهي ميلو بكو أستيسي إلا هي سومالي لام بكو بير إما كار مرو بجاح يو يان يان فرينت أوضا فرايا مرو بجاح يو يتوق دير لبدا عسي مر أوضا بلاب ميسا وحان كو هول قلينا يا كو محاشي دعان فرين أفرايا dalkiini wada muwaadin bama noqon kartid de dal kale aad markaasii noqonaysaa qof dal kale labaad noqonaysaa kaarkan ma aha kaar inuu la iska qaad qaadanayo kaarkan ma aha kaar qof loogu daneynayo waa kaar dadka Soomaaliland la yiraahdo loogu daneynayo waa kaar aad muwaadin ku noqonaysaa waa kaar aad dalasho hadhowto soo baxa noqonaysid qof dalasho la ahaanaysid waa kaar aad meel walba ku maraysid oo dalashada aad cadaynaysa waa kaar aad muwaadin ku noqonaysido wuxuu u daleeyahayba ka qayb aad ka qayb geli karto oo aan cidina ku riixi karin haddaa tiradii maanta dalqadayda waxaan marayay uun haddaa waxba laysiinayn dadka qaarba waxay ku xisaabtamaan oo wax ma laysiinayaa dee maxaan kii horeba ka helay waxaad ka heshay waxaad tahay qof Soomaaliland dara waxaad tahay qof dowlad noqday dowlad baad noqotay aan cidina ku waxaad noqotay waxaad leedahay ciidan ku ilaaliya aqalkaaga qof walba meeshuu seexanayo hadday dibatay nabadgelyo ku haystaa taana waxa keentay isku xidnaanta iyo mabda' aynu wada aaminay hamoodina in buuraha dahab maxay heeday marka dowlad la noqdo dahab laga soo qaadayo berigii hore maxay heeday aan dowlad ba lahayn ingiriiskii laga qaaday yaa dadka qaarkood waxay moodeen in buurhi dahab noqonayaan hadday dowladnimo helaan niman la odhan jiray dib jiro ayidi baa la yidhi gaajada ka baxdaan guntiga u xidhee ma haddaan gala geerishkeedii macnuhu ma aha qof walba intuu shaqaystay intii ilaahay ugu talagalay buu leeyahay haddaad dowlad noqotid qasab maaha inaad xoolo badan heshid qasab maaha inuu ka madaxweynihii wax ku gaarsiiyo ka madaxweynaha noqonaya waxba kuma gaarsiin kara allun baa wax ku siinaya wixii alla kuugu talagalay iyuunbaad helaysaa waxaan dadka ku wacyigelinaya aanba kula dardaarmaya waa wixii aynu qiimaha ku yeelanaynay waa waxaynu dowladnimadeena ku adkaysanaynay waa waxay cid waliba inagaga faagan maado qasab bay noqonaysaa cid waliba inay ku ictiraafto hadday ku ictiraafi weydeen iminka macid bayna ictiraaftay soo ma noolin dalkeenni baynu haysanaa cid qurool odhanayo orod ka bax halkaad ka timi ma jirto kaasaad ilaashanaysaa ka baxaan cidi ku odhanayn dadka waxaan ku dardaarmaya kula dardaarmaya inay kaadhkooda qaataan oy u gudaan oo kuyu aanay ka baqanin oona odhan maanta odhan baa taagnaa ilaa ay helayaan waxooda waxaa ku xidhan muwaadinnimadiisiibaa qofka ku xidhan saasaan anigu waxaan kula dardaarmaya dhinaca kale gudoomiyaha garabka haweenka xisb alxaakimka kulmiye caanab cumar ileeye ayaa waxay mas-uuliyiinta xukuumadda soomaaliya ay ka codsatay inay farigelinta ka daayaan dowladda somaliland farin waxaanu marin lahaa anugu wixii waryaada kala quusanay qoomamaal aada farin waxaanu marin lahaa anugu 30 sannadood baabaan odhan lahaa sida xabashida 7 sannadood ka jartay 30 baabaan odhan lahaa aynu soomaaliya isku jirnay aan kala jarno fooq yaro qoroho halkaa ka taagnaa ma jiro 3 dabaqi maantana meeshii aad istaagtidba wada fooq iyo gaadhi meel aanu ka marramahayno yaa noo keenay maxamar baa noo keentay mise soomaaliya noo keentay waxaanu nahay baanu muujisanay waxaan ku soo gabagabay waryaar kala quusanay qoomama lacada waa tahay aad iyo aad baad mahadsantay waraysiga aad ugu siisay xafiiska guud ee xisbiga ku leeyahay caasimadda somaliland